waagi koronuhu hadiyadu ka dhacay ayaa nin isaga ku dhacday buu iga sheekeyay wakii wadanada lagu sameeyay baaris salaadana waxaan ku ahaa buu yidhi galab waa taqaana soomaa marna wuu tukadaa marna wuu ka boodaa mar wuu israaciya testi baa laga qaaday marka waxaa la yidhi xanuunkii baad leedahay laga yidhi xanuunkii baa koronihii baad leedahay laga yidhi waa la qaaday ambalaas baa lagu qaaday magaalo carta la yidhahbaa lagu tuuray dhakhtarku yaalloo lagu xidhxidhay qol gaara lagu xidhay askari baa halkaa u jooga halkaa iridda ma soo dhaafi karo cuntada halkaasaa loo dhigaa qolku halkaa u dhiga buu odhanaya war soo baxo qaado waryaa anagi soo dhowaan xanuunkii baad qabtaay moobeelkaan eegaa buu yidhi wararka adduunka akhbaarta adduunka ee soo dhacaysa waxay ahayd faransiiska intaasaa laga helay intaasaa u dhimatay maanta talyaaniga intaasaa laga helay intaasaa u dhimatay indiya intaabaa laga helay intaabaa dhimatay marka jabuutina intaabaa laga baaray maanta intaasaa laga helay markaasaa naxaa buu leeyahay waxaan isleeha goor baad dhimanaysaa islaantii baa ila soo hadashay maxaad u baahantaa kuu keenaa kitaab qur-aan ayay keen baan yidhi buu yidhi wax kale ayay keenin ففروا إلى الله ما كان عليه ما كان عليه ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين كتاب في القرآن كان كالفريب كله هرد مجرته صلاة شنتي وقتي صلاة الضحى دي ما بلابي صلاة الليل كي ما بلابي ذكري قرآن يا ذكري هرد مجرته مر عليه مركا وركا يا جماعة ودنا هاي بودبوا وحاول كله سداد مال ما مركا يقول كلي أن كجري een maalin walba aan leeyahay berri baa dhiman caawaa dhiman saacaddanaa dhiman salaad salaad kuma darabuu ku leeyahay qur-aanka subaxdaan bilaabaa duhurkaan dhammeeyaa duhurkaan bilaabaa cishaa'iga kadib baan dhammeeyaa salliga nebiga intaasoo istikfaara intaasoo adkaara wixii dembi aan sameeyoo dhan baan xasuustaa waan ooyaa ilaahow toobaddayga aqbal islaantii baan ku idhahdanaa lacagta qaado hebel lacag buu igu leeyahay iga sii kaa kale intaasii sadaqadaa bixi miskiidka intaa iigu dar sideed maalmood markaa ku jiray buu doctor yimid oo test baa layga qaaday markaasaa laga yidhi negative fatia soo bax isagaa iga sheekeyn markaa uu leeyahay inaad masaajidda aad igu aragto oo salaadda safka hore ku tukado koronihii baa isoo baxa buu yidhi